maamulka iyo dhalinyarada iyo mas'uul xil hore uga soo qabtay xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxay xukuumadda ku eedeeyeen inay faragelin ku hayso xisbiga mucaaradka UCID iyaga oo sheegay inay ka dambeysay iscasilaadda musharaxii jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi UCID Cabdirashiid Xasan Mataan. marka hore horta waad mahadsantihiin بعض الوظائف خاصة مختار iyo هون كيبل تي في إنه وارد سلامية لكن أنا أقول waxaan u arkaa arrintaasi inay tahay mid dawladda kulmiye toos uga dambayso oo xukuumadda kulmiye ay toos uga dambayso doorashadii kulmiye wixii ka dhacay weynu arkeen siday u dhacday weynu arkeen doorashada la soo wadaana waxay noqonaysaa kulmiye helay leeyna dadka oo yaa aqbalaya waaba la arkay tii halka ka dhacday kulmiye dhaxdiisa ilaahay halista horta ay naga badbaadiyo waddankeena ka badbaadiyo farsamo xumada iyo hoggaan xumada xisbiga kulmiye dalka inta uu maamulayay halkuu gaaray dalkeenu maanta xisbigii labaad ayuu kula jiraa xukuumadda kulmiye ay kula jirtaa halkan sidee u baabin lahayd laakiin waxaan leeyahay UCID ma baaba'ayso qofna u baabi'i mayso labana u baabi'i mayso waa xisbi qaran uu jiraya xukuumaddu laakiin haddaanay ka tanaasulin oonay faraha kala bixin waxaan ay dalka la damacsan tahay dee ka dambe shay ma oran lahaaba xisbigana waa xisbigii labaad buu noqonayaa qaranku ceeb ku yahay shacbi walaalaha Soomaaliland buu ceeb ku yahay cid kasta oo faragelin kula jirta dhanka doonta ka timaado waa in laga daayaa xisbiga faragelinta ku socota iyo dagaalada ku socda anigu xisbiga UCID baan ahayn runtii aragtiyadaydu waxyaalo badan ayaanu dib aan uga hadli doonaa uga dhigana kulli in dagaal horta jiro xisbiguna waa inuu ka adkaysto ka tabaabushisto dagaalada kaga imanaya meelaha qaar waxaad durba arkaysaa kulmiye cadaalad fara badan ay cadaalad laga sheegay wadani musharax ma soo biro cusub musharaxa hadan faalayar ka bixiyo cadaalad darooyinku saasiis kaga badan yihiin oo xisbi walba la gurmaya kanun kuma eeke wadanina way gelaysaa waxaan halkan ka cambaaraynaya xukuumadda gacanta kula jirta hawsha xisbiga UCID anagoo ah dhalinyarada gobolka Kibiley waanu ka xunnahay gacanta ay kula jirto xukuumadda iyadaana ka dambaysa mas'uulkan iscasilay ee ka tagay jagadii madaxweyne ku-xigeen maadaama aan nahay dhalinyartii gobolka Kibiley waxaanu aad iyo cod dheerba ku cambaaraynaa xukuumadda oo iyadu ka dambaysa hawsha iscasilaadda waxaan leeyahay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCIDna hawsha ka daalina waanu kula soconaa haddaan nahay dhalinyartii gobolka horta marka hore axsaabta qaranku waa muraayadii qaranka Soomaaliland in wax la yeelana anigu ma ogoli faragelintan laga daayo man leena dabayshan yare loo dirayo haddana Cabdirashiid xamaantada ka qaado meesha ku tiri waa fargal daa dabadiisa oo ognaay laga daayo waa tii xisbul xaakimkii baan ogeynoo la weeqay oo dirqi ku sigtay wano siyaasadda meel kale laga wareejiyo oo laga daayo waa muraayadii qaranka ee axsaabta hoggaanka axsaabta in wax la yeelo ama la dhantaalo anagu shacbi ahaan ma ogin laakiin guujaynta kale ee axsaabta hadii la baabiyo muxuu kali talisaa la doonayaa Mukhtaar Nuux Ibraahim Hon Cable TV gobolka Gabiley.